madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay Armenia inay si degdeg ah uga baxaan dhulka Azerbaijan ee ay soo galeen si loo dhameeyo dagaalka u dhaxeeya labada dal. Ugu yaraan 22 qof ayaa Isniintii lagu dilay maalintii labaad ee dagaalka, kaas oo ka dhashay gacan-ku-haynta gobolka Nagorno-Karabakh oo ah gobol ku yaala dalka Azerbaijan balse ay degan yihiin dad Armeniana. Ankara ayaa ballan qaaday inay taageero buuxda siin doonto Azerbaijan. Waxaa la gaadhay waqtigii la soo gabagabayn lahaa xasarada gobolka oo ka dhalatay markii la qabsaday Nagorno Karabakh. Gobolku mar kale ayuu nabad heli doonaa haddii Armenia ay si degdeg ah uga baxdo dhulka Azeri ee ay haysato, ayuu yidhi Erdogan oo ka hadlayay magaalada Istanbul. Waxa uu sheegay in kooxda Minsk oo ay hogaamiyaan Ruushka, Faransiiska iyo Maraykanku isla markaana dhexdhexaadinaya Armenia iyo Azerbaijan ay ku guuldareysteen inay xiisadda xaliyaan muddo 30 sano ah. Azerbaijan waa inay arrintan gacmeeda ku xalisaa haddii ay jeceshahay iyo haddii kaleba, ayuu yidhi Erdogan. Turkigu waxay sii wadi doontaa inay garab taagnaato Azerbaijan ayna ku taageerto wax kasta oo ay awoodo, iyadoo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeynayo dagaalka. Ayaa hogaamiyaasha dunida waxay ku baaqeen deganaan iyadoo ay jirto cabsi in dalal quwado waaweyn sida Turkiga iyo Ruushka ay soo geli karaan dagaalka. Armenia iyo Azerbaijan oo labadaba horey uga tirsanaa midowgii Soviyeti ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhuleed, kaasi oo la xidhiidha gobolka Nagorno Karabakh oo ay marar badan ku dagaalameen uguna dambeysay 2016. Gobolkan ayaa madax bannaani ku dhawaaqay horraantii sagaashamaadkii kadib dagaalkii ay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo qof, balse ma jirto cid aqoonsan xitaa Armenia, balse caalamka ayaa u aqoonsan inuu ka tirsan yahay Azerbaijan. Maxamed Muuse Cabdillaahi Maxamed Chesto, Gobonimo TV. daawadayaad iyada ayaan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xiran telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaan kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Telkom Sigis frequency-ga 4.3 simbir rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. daawadaha markasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.